Wadadan oo dhismaheedu isugu kaashanayeen dowlad goboleedka galmudug iyo midowga Yurub ayaa waxaa xariga ka jaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weelinayeen kuwa ka socda maamulka galmudug iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka galmudug ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ahmiyadda waddadan ay u leedahay bulshada gobolka Mudug oo ah waddo isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka gobolka Mudug ee Oshaka. Runtii waddadani waxay leedahay istaraatiijiyado gaar ah, waa kaabo dhaqaale oo muhiim ah. Markii loo fiiriyo meesha ay marayso iyo meesha ay isku xirayso, runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay marka muhiim, sida hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in wejiga koowaad la saaro Jai oo maanta aan u taagannahay xiligajarkiisa, iyo lixda bilood soo socota sidoo kale in lagu daro Laami oo maanta halkan fursad weyn ay noo tahay inuu nala joogo jeneraal sareeyo guud Bashiir oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guuda federaalka, sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka oo runtii ay laboorku si gaar ah u quseeyo waddadanina ay runtii u tahay aada muhiim u tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ayaa tilmaamay in isku tashigu bulshadu gobolka Mudug uu mir dhalay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar aan dheerayn inaan sidoo kale waddadoo laamiya aragno dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan Gaalkacyo iyo bulshada caalamka iyo dadka oo jaaliyadaha ah ee ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaa laga rabaa inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa waaye dalka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye infrastructure-ka, in dhismaha iyo laga shaqeeyo laamiyada iyo waddooyinka. Markaad wax baryayso wax isii lama yiraahdo, war waxaana haystaa maxaad igu daraysaa hala yira waxaana haysanaaye maxaa taas waxaan ogahay dhaqanka waxaan aqaanaa dadka oo deeqaha bixiya. Markaad wax la timaado oo tirada intaana waatana anaa diyaar la, maxaad igu daraysaa? Boqolkiiba boqol waxaan idiin caddayn karaa inay aqbali doonaan. Haddiise aan idhaahno waxna sikii hore waa noo dhisteen kan kale noogu dara, hay waa idin kugu dari doonaa halley. Marka waxaasoo dhan baryay ku yimaadeen Soomaahan, ilaa baydin ku dhaashay 9 kilometer baryada aan ka yarayno oon awooddeenna ku tashanno. Abshir Cabdi, Abshir Isi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.